guudaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Saraar oo maanta shir jiraayad ku qabtay xafiiska guud ee xisbiga wadaniga ku leeyahay magaalada Caynaba ayaa si kululu cambaareeyay habkii ciidamada booliska gobolka Saraar ay ula dhaqmeen hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo daaweynayay macalimo u siiyay dadka bukaanjiifka ah ee yaala cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Saraar ayaa falkan ku eedeeyay maamulka gobolka Saraar, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. dhacdada sida waxashnimada leh ee ka dhacday dadkii la cunaqabatay inta lagu sameeyay dadka buka ee dhaqtarka ayaala dawadii uu keenay xisbiga wadani ee ay u diideen maamulka gobolka Saraar iyagoo wakiil kaga ah xukuumadda Siilaayo iyagoo wakiil kaga annaguna hadda wanaag wadani wiil kasta dawada waa keenina maamulka Caynaba la hadiido uun oo hawdiida mujtamac waxa dhacday dadka aragtay dawadu waa taa isu duwaha Caynaba wuxuu yiri caafimaadku dawa maysidin waa beentiisa waa taa hortiina taalla wuxuu yidhi biyo maysidin koto kartoon bay ahayd saa kale waxa oo muusaxadaasa saaka iyo shalayna wax la dadka ordu Caynaba ka soo iibsada biyo muusaxad ahaa dawadii lagu biyihii dawada lagu qasay dhamaaday dawada dadka loo diiday buka shalay dadku waa ku dhintay isbitaalka maatar waa ku dhintay waa taa dawadii loo diiday dadka dhimanaya ilaahay baa dadka laynaya laakiin dabiibkii kaa loo diiday way hortiina yaala haddaba isu duwo waxaanu ku leenahay ma helan karaysid meesha haddaad wixii loo sidana joojinaysid beenna ka sheegaysid wixii loo keenay oo adeeg waxba looma keenin ma helan karaysid iskaga tag baan ku leenahay si mug iyo misaal loogu cambaareynayna falkii foosha xuma ee ka dhacay degmada Caynaba ee lagula kacay waftigii hoggaaminayay hoggaamiyaha xisbiga wadan Xirsa Xaaj Cali ee taakulada u siday dadka buka ee jiifa cusbitaalka Caynaba jiifa taakulaynaya waxay galaan dhakhaatiirta waxay galaan meelaha xabadu ka dhacayso caalamka xuduud ma leh waa ambalaaska qofka dhaawaca sida oo kale runtii waxa la yaaba iyadoo maanta xukuumadda kulmiye ay taakuladii loo siday dadka masaakiinta ee cusbitaalka jiifa ee shubanka iyo baahidu ay ku dhaceen ay iska hortaagtay si cad duur dhalaaleed xabad ay kala hortagtay waa wax lala yaabo xukuumaddu gobolka Saraar wuxuu ka mid ahaa gobolladii abaarta xun ee Alfajabiska ay ka dhacday buu ahaa wuxuu ahaa gobolkii dadku ay aad ugu baxeen waxay ahayd gobolkii uu muul ay haraadka ugu dhinteen wuxuu ahaa gobolkii dadku ay xarkaha isku baktiyeen markii ay lafahooda u yaabeen uma soo gurman xukuumaddu markii liya umana soo ay tacsiyeen markii loo soo gurmaday ee xisbiga wadani uu daawadii dadkiisa u ka naxay oo daawadii iyo taakuladii iyo raashinkii uu keenayna way iska hortaagtay runtii waa waxaan hore loo aragaa diyaadna waan u cabaareynaa falka waxashnimada leh ay ku kacday xukuumaddu gobolkana ay mas-uulka uga ahaayeen bara saabka gobolka Cali Maxamed Faarax oo runtii horena aan uga haynay dadkii abaaroobay ee kaamamka ku soo reeyay ilaa ogilaa Caynaba inuu sumada u kala yeelay oo uu yidhi kaamkaasu waa wadanaya yaa la geyn taakulaynta oo taakuladii hay-adihiina iska hortaageen falka waanu cambaareynaa anigoo ku hadlay iyo mas-uuliyiinta xisbiga wadaniga gobolka Saraarba waan cambaareynayaa falka aad iyo aad baan ugu xunahay haddii aan farta ku fiiqo waxa ugu horeeya ninka bara saabka barasaabka madaxweynaha waxaanu ku cusaynaa inuu naga bedelo barasaabku waa wuxuu halkaa maalin walba dhakhtarka waa lagu dhimanaya maalin walba waa lagu dhimanaya maanta waa lagu dhintay shalay waa lagu dhintay wixii lagu dabiibay ee loo siday waa kaas hortaay aad iyo aad waxaanu uga raalli galeen hogaamiyaha waxaas ku dhaceen ee dadkiisa usoo gergeen ee dadkiisa usoo gurmaday hogaamiye mar iyo laba iyo saddex waanu ka raalli galeynaa geesta kale qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Saraar ayaa si aad ugu dhaliilay afalkii ciidamada booliisku kula kaceen hoggaamiyaha xisbiga wadani xilli daaweyn iyo mucaawimo siday dadka bukaanjiifka ee u soo ritay cudurka shubanbiyeedku odayaashii waxgaradkani ayaa sheegay inay ka gobol ahaan ka xun yihiin falkaasi lagula kacay hoggaamiyaha waxayna baaq u direen xukuumadda madaxweyne Siilaayo. bismillaahi raxmaani raxiim anigoo oday ka tirsan gobolka Saraar siiba deegaanka degmada Caynaba oo magacayga la yidhaahdo Jaamac Maxamed Cali Dhaadhaale dadweynaha ka tirsan xisbiyada qaranka aan mid ka midana aan ahayn ee nin mawaadil ah oo raacaynaba waan ka xumahay falkii ka dhacay maalintii dhaweyto ee dadka abaaraysan ee abaarta ku daahilsan ee shimbiyeedyadu iyo ku dhaceen jadeecadu dawadii lagu soo gurmaday cid kastaaba u keentay ciddii iskoorka taagtay waan cambaaraynanaa waxaanu ka cunnay cidda aan u keeni karin laba kartoono biya ee dadka iyaga la isaga soo gurayo ilaa xuduudka kiilka sanaad iyo ilaa waqooyi ee ilaahay u keenay hay-ada iyo cidda u gurmanaysa iyo cid kasta wax tarasaba ka joojiyey waxaanan leenay cidda ka dambeysay is-hortaagga dawada waa in xukuumaddu
أي تلابا كقادا مامولكا كتيرا قبل كسرارنا وحبذنا أيام كهذا اللي وحنو ملاين يا إن أنا حكومة دو دماء أنا وقرن ما يدي حكومة دو واحد وجه ودو واحد وقبل ودي عدة ماسة من سنة نحن كرتون بيا كينو عدو كت أوش غينا أنا وقرن ما ينام ماسة كم سيولة حني بينا وروح ملاين مرحوينا أحمد محمد محمود سينايو فضل وروح ملاين هرانا وان كون نجبدل أو نجبدل هذا دون سيد قبل كينو بدك عن تعرف كتير نقضه أما حس بقول مين نقضه وحنو لنا أوفرنا عد كستا ويسرت على تدودة وين بارتان لقسم يا الله جقبتها أنا قبل عايز واحد عقد حرس سلاط شمع أنا قبل ما يجي أصحاب يو سياسي تونا وحن كحمة هاي تدودة درهاتو هرين تلقى كده على درهات ما قرن إسا هدا على دت كا لقسم قبل ما دي تدودة يلو سدي وحوي يعني ليسكبر تاعي وحن لها هاي dinka dawada diidi dadka dan uma hayo anagu waxaan soo dhawaynaa cid kasta oo dadka jilicsan ee xanuunsanaya ee abaareysan wax taraya ziyaar xasan oo odayaasha dhaqanka ee gobolka Saraar kamid ah oo aniga aan xusbinimo ka hadlayno wadan iyo kulmiyadoona halka arrinkii ka dhacay xukuumadda Soomaaliland dib hawgu fiirsato haw fiirsato gobolka Saraar waxa ka jira Soomaaliland waa uga tacsiyeeynaya arriga meesha ka dhacay iyo waxa foosh xun ee halka laga sameeyay aynamina deew cid bay u xiran tahay 10 qof oo mateesha cid kulmiyo dhameeyay waxaan daa isla ma oga laakiin cid bay u xiran tahay oo sidan wax tiraha Salaban Elmi Saciid Salaban Kiko fogaan aragga horta ee Star TV aynaba